dowladda hoose degmada Berbera ayaa weli sii wada dhireynta bilicda magaalada Berbera waxaana wadooyinka ilaha halbowlaha ee magaalada Berbera ka socda ololaha dhireynta halkan waa afaafta hore dugsiga Umar bin Khadaab oo kamid ah dugsiyada caanka ah ee ku yaala gudaha magaalada Berbera waxaana ka socda ololaha dhireynta iyo ilaalinta bilicda magaalada Berbera xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde oo horkacayo ololahaas isla markaana aan goobtaasi kula kulanay ayaa waxa uu ka warbixiyay halka ay marayaan dadaalada dhireynta magaalada Berbera runtii maanta farxad weyn bay noo tahay san horeba u sheegnay anagoo joogna dugsiga hoose dhexe Umar bin Khadaab inaanu si aan baqaadno hawlihii dhireynta ee ka socday magaalada sidaan 2019 ka ballan qaadnay anagoo ballan qaadnay inaan 3,000 oo geed beeri doono laakiin ilaa 1,000 geed iminka 750 geed baan maraynaa iyadoo aan bishii koodba dhamaanin waxaan ku rajo weynahay inay dhamaato 3,000 geed baa 4 bilood soo socda runtii waxaan halkan uga mahadnaqaynaa shirkadda Al-Falaax Nursery oo iyada hawshan dugsiga nagala qayb qaadatay waxa kale oo mahadnaqaynaa jaamacadaha Gulis jaamacadda Badda iyo jaamacadda Alfa oo iyaguna istiriidadooda qaatay waxa kale halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda kastamka Berbera oo isaguna runtii istiriid qaatay dhanka kalena xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde ayaa boogaadiyay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera sida uga qayb qaataan dhireynta magaalada Berbera waxa kale oo u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Berbera oo dhiirigelin iyo maartay iyo encouragement la garab taagan runtiina xoolihii magaalada ee dhibayay dhirtan in la beero ka saaray farxad weyn bay noo tahay ilaa haddana sidii loogu talagalay bay u socdaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka oo iyaduna ka qayb qaadatay oo 3,000 oo geed noogu deeqday maamulka heer gobol iyo heer degmo oo iyaguna si joogto ah noloshkan runtii marka waxaan oran karayaa mashruucii xoolaha wayna ku guuleysanay kii dheer beeristana sidii loogu talagalay waxaan halkan fariin uga deernaa dadweynaha reer Berbera runtii inay ka qayb qaataan dhir beeristana inay ka qayb qaataan waayo beeritaanka dhirtu bilicda magaalada qayb bay ka tahay waxa kale oo runtii ay qayb ka tahay badbaadinta deegaanka iyo inay magaalada magaalo qabo inoo noqoto marka anagoo hubna inay reer Berbera nagala qayb qaadanayaan oo imika dalabku nagu badan yahay muddo weey gudihiisa insha Allah taala shanta xaafadda magaalada waxaan u geyn doonaa dhir waxaan rajaynayaa inay dhirta halka ka qaataan qof kasto geed qaatana wala register gareeyay numberkiisa iyo xaafadda iyo halku degan yahay si hadhow tolo lagu xisaabtamo marka waxaan doonaynaa qof kasto reer Berbera inuu ka qayb qaato beeritaanka maslax salabasidee wararka telefishinka caalamiga Ariel Berbera.